بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة وادة أصحاب تشرفت بضن قيمة بضن كسودة وادة كلان كلا يدود ونا دود وداك يوم أحد عقونتا وحفرحات أهين إنكو كلان نكلان كلا بادي دود وداك كساب سنة فافيب بسي فافيب لان أما بلا فافيب إن هوري وحي نوغر سوبو غني قيبتو هوري أو قود مر هايت أما هرمع هايت إن وح بدن لغا فهمو een faafreebka diinta islaamku waxay ka tiri si yaani uga hadashay een dhaqankeena iyo dadka Soomaalida isku soo gaaray markii dambe een waxa kale oo laga hadlay een Oliver Rashid oo in mar kale u baahanay inuu ugu soo noqdo wax yar ka siiftiimiyay caqabadihii xagga faafreebka ka dhashay markii lagu talaxtagay ama sida qaldan loo adeegsaday een maanta waxaan marti u nahay een Rashid Sheikh Cabdullaahi tijid garweyne inuu inala wadaago way aragnimada si dhinaca faafreebka een xilligii kacaanka iyo dhibaatooyinkii ka dhashay dadka magaranaysa la soo gudboonaada dadka halaaburka ah ama gabay ha tiriyo een ama waxa qoro een dhinaci warbaahinta markii dadka la caaburiyay marka mashaakilkii uu faafreebku keensaday een isaga ayaynu xogtamta hore mar insha Allah ta'ala ayna uga nahay marti inta ku xigtana waydiimo kooban aan hayo iyo waydiimo mudan oo idinka iman doona ayuu insha Allah ta'ala Rashid waydiin doona marka soo dhawaada mar kale een magacaygu Cabdishakuur Maxamed Muuse een waxaan jecelahay inaan kulanka ayaan ino hagaya isaguna waxa qayb ka ah een hagista Maxamed Xirsi Guuleed een Cabdi Bashiir oo isaguna Sweden jooga aruga Norway baan jooga Rashidel Martuuna hayna wixii nala jooga isaguna yiniin een Ingiriiska naga soo salaamaya oo ku jira marka soo dhawaada dhamaantiin farxad baan u tahay inaan kulanno een Rashid baan la soo dhawaadeero adigoo aad iyo aad u mahadsan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waan dhawahay waan idin wada salaamayaa gudigiin een Allaah idin sharfo kulliiba walaysna way tahay laakiin sharfid baan u qaadanayaa oo ay ii tahay waanad ku mahadsan tihiin. Okay, Rashid aad aad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay dadka qaar way ku yaqaanaan qolaba sidee ku taqaan koofiido badan baad leedahay marka si yaro kooban oo ah hal mirir aan ka badnayn in yaro kooban oo Rashid ah in dadku ma garanaysaan nin suuga dhaadhiya oo ma garanaysaan aqoonyahana suugaanta falaqeeya dhinacyo badan marka in yaro kooban oo ku saabsan gudmar yaro kooban oo ku saabsan taariikhdaada hal mirir ka badnayn la wadaag. Waxaan u maleynayaa hadda ka hor baynu kulannay labadeenu oo aad taalafteeda i weydiisay. Waxaan xusuustaa inaan idhi warniyahow anigu qof kale waa ka hadli karaa laakiin naftayda ka hadalkiisu mar walba way igu adag yahay. Runtii waxaan ka jeclahay in cid kale ii sheeg sheegto anigu isba sheeg sheegi karo. Aan idhaahdo magacaygu waa Rashid Sheikh Cabdullaahi ninkaad wajigiisa arkaysaan da'da weyn baan ahay. Haddaan is idhaahdo taariikhdaaduduraa waxba badan ka sheegi maayo meesha la idhaaha cadaadley baan ku dhashay waqti hore afartanaadkii horaantiisii weliba. Waxbarashadeedii burcay ahayd waxay kaloo ahayd Qaahira isla Sekendariga Qaahiraan ka baxay. Jaamacadda Qaahirna waan ka baxay sociology baan ka bartay waan ka soo noqday 70-tankii xamar baan imi anigoo xamaasad iga buuxdo oo dhalinyaro ah oo kacaankii siyaad barre iyo marka aad ugu hanweyn dadkii ku hanjabay baan ahaa hankoodu ku jabay baan ka mid ahaa dad fara badan oo maanta aqlabiyadda dadka soomaalida maanta nool waa u sheeko laakiin waxaan ahaa dadkii aad ugu hanka weynaa laakiin hankoodii ku seegay baan ka mid ahaa ilaa tan iyo 77-tan magaalada Muqdisho aan ka shaqeynayay waxbarashada waan soo maray anigoo akaadimiyadii hidaha iyo dhaqanka ka shaqeynayay muddo kabacdina meeshii xafiiska siyaasadda loo jiray baan galay kabacdina xisbigii intiwaaga kacaanka soomaaliyeedii jornaal uu soo saari jiray oo bilo ahaabaan ayaan liitarka ahaa dhinaca dhaqanka iyo afsoomaaliga iyo tarjumadiisa carabiga ah iska soo dhaaf waxaa soo dhaaf intaa u dhaafi maayo hadda waxaa tilmaamay bal hadda hal mar mara aad iyo aad u mahadsan tahay milqacad baad noo dartay ama qaado intaas naga badan aad iyo aad u mahadsan tahay
waxaan jecelahay inaad noogu yar noqotood guudmar naga siiso. Horta dad badani waxay sas ka qaadeen waxa loo yaqaano faafreebka. Anigu dowladdaana lama soo shaqayn, laakiin dadki iyadoo la qaxayo la kala yaacayo korey baan ahaa, sa dad badan oo difaacayga ah. Marka dambena waxaana soo gaadhay cabsida faafreebka. Qofku markuu faafreeb noqdo wuu sii naxaa isagooon wax badan ka ogaan, aan akhriyin xumaaniyo wanaag aan mogta wax badan ka ogaan. Dad badan marka waxa weeyaan waxa nacsiya sidii qaldanada loo isticmaalay. Marka waxaad guudmar yar naga siisaa faafreebku sidii uu Soomaaliya ama dowladdii kacaanku ay u hirgelisay. Marka arrinta faafreebka laga hadlayo iyo xukunkiisii Cabdiraxmaan marka laga hadlayo, sidii uu isticmaalay iyo sidaba ahayd oo qura mahay waxa weeye arrintu taa aad bay uga ballaaran tahay. Marka hore waxay u baahanaysaa in xukunka kalitariska ah ee militariga ah ee weliba noocii kii siyaad barra weliba siyaad barra shaksiyan iyo sidii uu fikiri jiray xukunka muxuu doonayay, dadkana muxuu ka doonayay, muxuu markaa ka faafreebayay, taasaa waxay u gelaysaa bad fara badan. Masaladu markaa maaha hadal la yidhiba oo qura oo laleeyahay halaga gooya halkan halaga gooya halkan halaga gooya, maaha. Waxa weeye maskaxda dadka qofka intaanu hadalba ka soo bixin maskaxdiisa maxaa ku jira ilaa halkaasay socotay. Marka erigan faafreeb waa erey iska caadi aho, markaa sidaa u maqasho waa faaf iyo erey. Erey waxba la faafreebaya oo la diidaya inuu faafo. Waxa Soomaaliga hore ugu jiri jirayna maaha, waa erey un waqtigii siyaad bare la sameeyey. Waxa la yidhaahdo riqaaba, riqaabada wixii qoraala ama fan ah ama muxuu ahaaye film ah ama riwaayad ah ama gabay iyo suugaan ah oo la eegayo laleeyahay talab. Marka cid baad eegaysa, cid baana soo diratay, ciddaasi maxay u jeedaabay su-aashu noqonaysa. Muhiimku waxa weeye waqtigii siyaad barre markaan aado waxaa jirtay horta marka ugu horeysa hay-ad la yidhaahdo hay-adda faafreebka ama guddiga faafreebka la oran jiro, guddigay ahaay. Guddigaa wax qoran baa uu iman jiray, waxa qorana wax Soomaali waddanka gudihiisa ka soo baxay ma ahaan jirin, badanaaba wuxuu ahaan jiray joornaalada dibadda ka yimaada, waa kow, filimada dibadda ka yimaada, wax gudaha dadka dalka gudihiisa ka yimaada waxa u badnaa riwaayadda. Walaal, dee hadda iyo horaan uunbay noqonaysaa qofka u furan yahay mikrofoonka ha iska xiro uu sheego in Pakistan laga helayo iyo aynu u bahalkeeno aynu u hawlgallo. Waa caraale inoo wadaada raallahaw, waa qofka mikrofoonka ku furnaa. Marka dadka waxaan xasuusinayaa mikrofoonka iska xira, hadhow toole qofkula gacanta u taagi kara markuu su-aal qabo. Socodo raallahaw, hay-addani intay qaban jirtay intan bay ahayd, guddi bay ahayd. Marka iyadu awood waxaa hala joojiya may odhan jirin, awooddaa may lahayn. Waxay ahayd wixii la yidhi yaanay faafin bay jari jirtay, filimkay ka jari jirtay, riwaayadda odhan jirtay, halaga saara ku odhan jirtay, heesaha lagu heesayay ee naaggebigoodaba iyo kuwa shaqaba kumay lahaynina marka reediyoga la geeyo. Reediyoga ayaa wixii aanay dowladdu doonayn halkaasa wasiirbaa jooga, waxa jooga dad dowladda u shaqeeya. Kuwa dowladda u shaqeeya iyaga laftooda ayaa heestii markaa la arko inaanay anfacaynin odhan jiray maya heestan radio gebigeeda ka bixi mayso. Oo taasina waa weji faafreebeed oo kale markaad u fiirsato. Joornaalada dalka gudihiisa ka soo baxa, joornaalada kale ma jirine, hal joornaal baa soo bixi jira dowladdu ay lahayd oo xukunka siyaad bare laftiisu aasaasay, waxay digta Oktoobar baa la odhan jiray, waxay dowladdu doonayso unbaa lagu qori jiray. Halkaa boga ugu horeeya subax walba waxaad ku arkaysaa tusaalooyinka madaxweynaha. Marmarka qaarkood dadku ma garanaysa, bal qofkan lagu yiri inuu fiirso, la yidhi subax walba halkaa joornaalka waxaad kusoo qortaa tusaalooyinka madaxweynaha, xagee u doonanaya, khudbadihiisu wuxuu kasoo gorgorocayan, wuxuu ku dhibaatoodaba. Markii dambe wuu iska sahlanaatayo, hadalkii wanaagsan ee aad meel ku aragtaba ku saxeexun isaga. Xataa waxaan xusuustaa oo aydu qosli doontaa, subaxay kusoo baxday xidigta Oktoobar tusaalooyinkii madaxweynaha kii carabiga ahaaba waxaa ku qoraa alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Waxaa laga yaabaa in badan oo idin ka midii garan maysanba qoraahdaas meeshay ka timi, waa Griigii hore.
kirigii hore ayaa oran jiray ciyaaran olombigiyo meesha laga keenay iyo had iyo jeer kirigii hore xadaaradoodu waxaa ka mid ahaa inay qofka jirkiisa iyo xagga sportiga sportiga marka lagu dhiirigelin karin jiray dadna calaamada sportiga had iyo jeer la socota ayay noqotay iska qoray waxa weeye ha waa maray saad ciidna oran mise mar hadii madaxweena lagu amaanayo wixii lagu amaanayaa bay amaanayba meel kasta laga keenay waa okay sidan bay ahaydo marka taas waxa weeye waa faafreeb halkaa yaallo isagu waa macruuf haddaba waa faafreebka xukunkaasi intan wuu ka badnaa aad buu ka badnaa hay-adda qabanayseena ma ahayn guddiga faafreebka oo keliya ma ahayn ama iyadu intaan idiin sheegayba umay dhaafayni jornaal dabadda ka yimi bay eegaysaa wixii la noqoto maganaysaan aanay soconin bay ka goysaa jornaalkiina suuqaa lagu ibinayaa isagoo intii ka go-an tahay ogow filimkii waa la gelayaa isagoo wixii laga googooyey laga googooyey riwaayaddii waxaa laga yaabaa riwaayadaha qaarkood weliba dadka ay dowladdu markaa u haysata kacaandiid inay yihiin rabada gebigeeda waa la joojinayaa riwaayado badan waa maqasheen oo la joojiyey aqooniyo afkarad iyo hadraawis riwaayaddii hadima la odhan jiray kadib waa riwaayada noo ahaa waa la joojiyey gebigoodiiba qaarna waxa laga yaabaa in la yidhaahdo heestaha laga saaro ama muxuu ahaaye weedhacaynkaas halkaa laga saaro ama geeraarka halkaas hebel odhanaya laga saaro laga yaabe badiba se dadkani iyagaaba isfaafreebayadoo xaaladda jirtay waxa dhacaysay qofku hadduu doonayo inuu publica wax soo hordhigo inuu iska fikiro maxaa kaa soconaya lenna waa la isku xidhaya in la wixiye oo qofku isagu intuu isfaafreebo uu wax badanaaba dad badani waxay samayn jireen riwaayado taliska u durbaantumaya oo ammaanayo oo wadaniyadda iyo guulihii kacaanku keenay iyo marka ciidamadii dowladihii horo la haaraamo dowladihii kahoreeya kacaanka siyaadba horo la haaraama iyo ta siyaadbare iyo kacaankeed iyo koob iyo labaatankii oktoobar oo la weyneeyey iyo kuwaasa iska badnaa dowladduna waxay lahayd masideedaba warfaafinteeda gaarka bay lahayd ee had iyo jeer ammaanta madaxweynaha aada ugu badan tahay iyo kacaanka ammaantiisu aada ugu badan tahay taasi waxay ahayd waxyaabaha idaacadda iyo tiyaatarka iyo meel walba hafinaya ee dadka saacad walba soo gaadhaya bay ahayd waxaa jirtay war faafreebka dhabta ah ee dowladdu ay aada u ictimaadi jirtay ugu tirsan jirtay waxau ahaa nabad sugidda hay-adda nabad sugidda oo markii dambe iyaduna badatay oo kuwo kalaa kasoo hoos baxayo iyana la asaasayo waxa la yidhahda hengisiyo hergisiyo ayaanan hadda waxba ka xusuusnayn iyo dhabarjabin iyo waxbaa soo baxay wuxuuna waxa weeye gedigu maxay iyagu samaynayaa marka waxaa la aadaya la aadi maayo riwaayad soo baxday iyo gabay la tiriyey la aadi maayo jornaal maxaa lagu qoray waxaa la aadaya qofka laftiisa qof walba waa la dhegeysanaya dhegeysi basaas wax dhegeysanaya oo meel walba joogta meeshii dhowr qof isugu yimaadaanba wuu joogaa wuu dhegeysanaya halkaasuu warka ka qaadaya hebel baxa iyo xasuulaha dabadeedna waa markay badanayso xariga waxa la yidhaha hadal oo laysku xidhayo hadal buur waa lais xidhaya bini aadam baynu nahayoo dadku wuu hadlaya laakiin aamusku wuu batay waa run ha batay ee laakiin haddana waxaa jira oo idinba iska garan kartaan laba qof saddex qof afar qof oo iyagu ku wada dhaqma afkeenu weysu ammaan soomaalidaa tiraahda afkeenu weysu ammaan dadka afkoodu intii afkoodu isu ammaan yahay ayaa sheekaysanaya dabaan halkaa fadhiyo oo eberka usoo jiri markaa hebay fadhiyaan ama meel bay marayaan ama bas bay la socdaan ama meel baabay wada taageen erweer hadal buu dhexdooda ka helaya waa qaadaya waxa kaloo soo baxday qofka kan lasoo diray la yidhi warkeen lagu yiri waa inuu wargeeyaa ciddii loo diray badibana cid baa markaasoo kaleto calaamadsanaanayso calaamadii fuulaysa dadka nooc gaara aqoonyahanka culimada nin lagu yaqiina hadiyo jeer inuu hadlo oo ama saameyn dadka ku leeyahay wax kasta ha ahaatee ama gabadh ama nin saameyn dadka kuleh ayaa loo dhayaa hebel hala dhegeysto hebelkaasi waxa weeye waa inuu laba umid soo gala inuu durbaanka tumo oo madaxweyne ammaano oo meelaha joogo oo dhan muxuu ahaa santarada iyo meelaha ka hadlo orientation centeriska hadiyo jeer ada laga helo oo microfonka qabsado haddii kaa laga waayo si caadiya isaga noolaado waa la dhegeysanayaa si gaaraba markaa loo dabagelaya kow kii loo dirayo
وحدوني ينو وركي هدو قف كاورك جاي بحصمانية وسجل هدو دون قال لي شيء اللي ماشي مترو يدقف كان كنت رئيس هم مترو يسجل وركي ينو بالي أنا يسوق ما كسيلين كيس سوق بس لا يستوى ما مقرر يسوق كاري بس شغال يسوق إلى عشرة هدو دون بين بوك جينية حالة دعية أبو رئيسة إن لسكب تضبطني إن يبين أبو حالة وحالة دبس على وام حي قف كان مس قف ولا بمسك حديث محا كتيرة وإن لهلا وحنا نمحا هكينية واحد سويدي سا واحد شرتي أنا وشاد بره دور شربان لكل كون ما دحت أنا بس قد هانا مر بانو كلنا وحقيقة بهي وحوي هل وحبا بس كحدو ده أي كفوكس كريس أنت هل وحبا مس كحدو ده أبارس أباريس أمر والبا هذي كلام ما يشقين كرين وين يجي هذا حد هو يه هذا بكينو شقين إنه محيو رادين إنه وحلا رادين يا وحلا هذا كعنديد أريك كعنديد كل بده سياد بروح نبو كتيرة ورتيش السر تردو كتيرة كعنديد ككعنديد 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 كرسمود ولا يهمل كتيرة اللي هذي اللي أورا الله مثلا واد بقى قد برشي وحلا أورا الله هذا دكتي مكرني سوشيال نوع عاسة أما دقالها عين كاسلة أما دروهو سداي سداي هيد إبروش هذا كم ده أمريكا كان كذا حركية مدنوه دي وحيلي هي الله رانكر الهواء كل قواس ملك عديد بين قرية تتسيدا وفكرة يويشري لكن لقى ما هو سقاري نهاية دوم هم بين نقطة كعديد وحوي كرسي يا كوسوس على حوا الله غبقة هركنوا بكوسوس كرسي أنا يا كفر ده محمد سيابر نهاية دو هذا نوع سي شو غدا واحد نقطة سيابر ويجيك بيت الله عدي سيابر كل دعاء كرسي أو كفر يا قردين إيسا أما ديدن أما وشان شاينا إن ديدن تاغيرتو أياك عن ديدا مركا قف والبا هل كيبو مكاسام سواكن كي أن مركا هادية جير توغين ويتويش استلتركا أي أن هادلينين أي أن هيساها قادينين أي أن هيساها ألفينين أي أن تربان كاتومينين وحوي يوا مشروع وبن يالا إن لا تبقلو إن لا دقيستو إن ور لقاقيه تدفر بضن فر بضن فر بضن باسي أصحاب سيكا كوكالي محالو هايستا وهذا هذا الكرو محوي يهي لما يقال حكو كيسو محوي يهي إيه يبال لين هذا حبس كي سياد بران قلي تدكاسان كم بدنو قلي ما هو وينو مقع لبام كلا كل ماي نين لورن تري هانو ملايينو مقديسو هانو وين ها مقع لها كوالاضن بريقا كسو تشيدي هيا كتشري محمد نور قنف من عان ابوها لوير ابوها ماشي حبس كيبان السبون نميو بركاسان اسك الشيك شيكي سنده يدي لفتي ماشي انو كتشري ينو الشيكة كلاب الشيكة قوليو تذكا كتشري ينو يدو دي يسري ماشي ليرو بطي سوسايتي لفتي سو بحلقا كابور ماي اوسي كارو وطنق ماي او يسو هبايي ماشي كليه لفتي والشيكة موضوع ادو مهيمة لكن هذا مفردنا بحال محلو صحري سازوية ركسوري هذا مقرر زحلو صحري ركسر عليك يسكن نقدر كسر عليك والله مقرر يداني وكل بن نينان ولي بيسنا قانو أو مالين وريستر مالين طيب لأيغا ياري هالكي كاسم بلاري ستيشن بريسكي عمكو حدنا لأيغا ياري إله هدلي سايا ساسار لهيد باد إيالي يريبو يقول يري سو هذا لون ما هو حلو والله هذا أنا عين ترى لي قولهم هذين بالله يمقول كي يبين ترى سو كنا إما ده ترى في ترفات كل رجع الله بارد هالك الله كل رجع وانا قاعد يروح من الداديو ولا سو كأيوه أي كان هالك أنا كتير كي أبوي دي سبوا سلا لأنه نوم قف ما ينفع لقي شيء أما هدو دونا عن لقي سبب يوم بهذا الكجي وحارة منه وحويه مسكحة ضد كوين قف والبو حمد عيسى كتير اللغات ففريب كودراني كمبوها وردي سياد بري وقتي سياد دون سال هذا الك انتان لقرن مال الأون الغفا في أفك كسوة بحيدة ففريبي بركة وحنا عي ولا سنجي سنية نكتال لقون جيا ولا دب جليا قفك فرسمي فربضنا دب جل كاسن حزوس تادو بركة دم بي أنا أنا جلفت هيدو الكي يجي للدب جلي شري أنا فرسمي واحد قف باكو دبس صودا سيدات كو غاري سينات إن لكو دبس صودا كاريبات ودتا
sawad lugaynaysa hadaad lugaynaysa sidaad u socoto muldub markuu dhaho isrogo xaggiyaad ka timi muqo dadka eeg markaa qofkii soo noqda ayaa ku saba socday markaa garatay mar haddaad ogaato inuu ku daba socday isna uu ogaado inaad ogaatay wuu kaa hadhaya mid kale markaa telefoon b wabuu la xidhay xunay arninkii wuu ogaaday cid kale keena haddaad gaari wadato sidaad u socoto gaari weynu dhaafo deetana dhinaca intaad u leexato luuq ka gal ama marka ishaarada la istaago farsamooyinkaanu dhibalgar inay kamid tahay marka ishaarada gaadhigu ku qabto layrka casu ku qabto gabadhidoo dhan midacun way istaagaysaa adigu ha istaagina goy ka gooya lakii ku daba socday waxyaaba saas xoggan waxaa ku dheeraanayna almuhiim horta mushkiladu tan bay ahayd waxaan idinku soo ururinayaa waxa weeye waxyaabaha anaan ugu soo jegay aan anigu arkay un baan ka hadlayaa waxay lahayd runtii waxyaaba qaarkood oo qosol leh ama aan idhaahdo marmarka qaarkood qosol gariir leh habka caynkan ah ee qofka maskaxdiisa la faaf reebayo maskaxdiisa maxaa ku jira la raadinayo wixii kasoo baxana la leeyahay ha lagu xiday u faafina ama waa ka aandiida ha lagu ogaado wax badan baa kasoo baxay waxaa la dirayaa cid walba cid walba nooc kasta waa la dirsanaya dadna dadkan la dirsaday de waa dad wax walba ku kici kara stationka muqdisho ee kaasba ballaar la yidhahda ayaan ku xidhnaa maalin walba dad baa la keenaa badankoodu waa dumar muxuu ahay xaafadaha iyo intu isku yar buuqbuuqeen iyo detol intu habeenka la yarahayad ama markiiba layska sii daynaya u badan yihiin kuwa badan waa tuug gruub baan anagu ahayn gooniyo ho dadka iyahayda ahoo stationku si yar muxtarama noogula dhaqmi jirayo hanuguba cidhiidhi ahaade qol baanu ku jiraayo gogashaydu noo taallo nalogu yimaada cuntada nalogu keenayo waa iska fiicana inan yaro 13 jira baa la keenay halkan u socda waa tani sideanahad ku aan doonaya inaan idintuso waxani marka dambe inuu caleeg caleeg iyo wax saqataanima inuu noqonayo marka waxad dhaafo xadkiisa marku dhaafo faafreebkani inantii yaray maxaa lagu soo qabtay inantaa yare anuunbaa un raggaa kale sidaaba uma eegaane anuunbaa intaan ka nahay adeer waa lagu sii dayna markaas markii dambe anigi intay miiri moode subax walba rashiid adeer miyaan laysii dayna markaas aan ku adeer ma waa lagu sii daynaya maraan qalbiga ugu ridaa inanta maxaa lagu soo xiray ilmo yaroo iskuul ku jira waad garan kartaa buugga u haysto buug wal oo iskuulada lagu dhigana sawirka maxamed siyaad bare ayaa ku yaal qalinbeesal iyo waxyaaba maganaysa ama khad waxbaa wejigiib ku daatay iskuul iyo meel walba way joogaane mid baa shaqo ka dhigto kacaan diidki waa 13 inanta yareed saasaa lagu soo xiray buuggeedii ayaa sawirkii madaxweynaha khadad iyo wax ku ba-een waa intaasoo kale anoo yaaban oo marna cadhooda mar ayaa subaxa halkaa daaraday kulada boliisku i yar saari jireen oo subaxiyo dhabar xanuun iyo kubaari habaan lahaayo markaas cadceeda halkaa fadhiiso meeshu deyrku waa soo xidhan yahay subax jimce ayaa waxaa soo galay ninaanu saaxiib ahaynoo gobolka banaadir boliiska ka madax ahaa maxamed cabdillaahi baa la odhan jiray ninkii meel jiro hadda garama iyo manool yahay reer gafgooyu ahaa nin wanaagsan buu ahaa maskax badan ayaa soo galay si macaan buu ii salaamay waanu isa salaanay markaasaan ku ihi waryahe inan yaro 13 jira wax caynkaasa lagu soo xidhayba halka ku jirta inantaa meesha kasii daa u dhaqaaqo inantii markiiba meeshiibu kasii daay taasi waa waxyaabaha caleeg caleegaa sheegayay ka mid ahay nin baa nin wuxuu ku yidhi sharad waxaa qabigaaga ku jiraan garanayaa oo isna la keenay station sharad iyo sharad 20 shilin iyo 20 shilin waxba la dhigtay sharad haddaad sheegta waxa qalbigaaga ku jira kiina xariif wuxuu waan garanaya waxa ku madaxaaga ku jira ha maxay ku jira maxamed siyaad dasaad jeceshay kineentu laatiisigaad kula naga tag waxaad anaga sanaad waxaad wala yaraysatay dhag halkan oo dhegeysanayana amad madaxweyne iyo jinitoona ma jeclina naga tag buuri ila waarkaga inuu khiyaamo doonaya lacag kaga qaadee muxuu kale odhan laha ala kaari waxa kale
waxaan doonayaa wax kale iigi sheegi maayo waydka qoslinayahay nin baa jiray magaalada markuusoo joogo dadka kan la mooday inuu waalan yahay laakiin haddana muu dhammayn in dheer oo madow oo xoog badan laakiin aad moodo meel bay beri bay maraa dagaaladii nabar baa ku dhacay lugta wuu dhitiyaa magaalada bartankeedu anti oo dhan joogaa waa nin la yaqaano kolleyba cidun baa caawisa galabtii xaggaa iyo dhinacaa shibs ama kaaran wuu caraaba waxaan xusuustaa soo galab walba ku arkaa ka caraabayo wuxuu idhahdaa hallow naga soo gaad hallow naga soo gaad nin cajiiba buu ahaa habeen baan waxaan xusuustaa baarfiyaad meel idhaa nagoo fadhina ayuu isagu sid naga soo gaadhawahay buu soo yimi baarki yimiyo laba inanoo dhalinyaro halkaa iska fadhiya buu la fadhiistay oo maalinta ninka ka yaabay bay ahayd inamadii laba ninoo dhalinyaraa weeye sheeku isaga bilaabay aana iyagu u dirsan sheekadii nebi yuusuf calayhi salaam ayuu dabiya daal siday ahayd isagoo weliba khushuuci ka muuqato ayuu ga sheekay waan dhegeystay waxaan ihi ninkani ninkani maaha ninkaad moodayso hadalkayaan idinku badin ninkii waxaan ugu imi gaal shire isagoo ku jira maxaa lagu xiday allow naga soo gaad baashu markay noqoto yani waxaan marka uu noqdo dadka oo dhan maskaxdooda aan ogaado marka waxay ku kalibsaa inaad qof kastaba dirto cid walba in la diro cid walibana markaa si ay u banaysato waxoogaaga helayso sidii wax qabtay da ugu egaato waxa weeye waa in ay war keentaa wax wada sidaasoo midhana qaar baan hadda kale lowsanahay wcajiibaho wada caynkaasoo midhana baa jiray muhiimku waxa weeye aan kusoo warinaya waxaan la yidhahdo faafreebka faafreebka ugu wanaagsan waxa weeye qofka iimaankiisa iyo taqwada qalbigiisa ku jira ayaa xumo oo dhan ka reebaya bini aadam inuu dhigo inuu wax tara mooye inuu bini aadamba dhigo iimaankiisa iyo taqwadaa ka reebaysa kow taasna dad laga wada heli maayo kolleyba ciddii alla u raxmaday taasaa ku filan cabsida uu ilaahiisa ka cabsanayo ayaa ka reebaysa inuu carabkiisa iyo gacantiisaba waxun ka ilaaliyo inaanu cidnaba dhibin marka ay halkaa ka timaado wixii uu sharci xaaraameeyo ee ciqaab leh hadda u fiirso waxaas waxa weye waa ficil weeye de waa tuugii iyo kii wax dilayay iyo kii wax dhacayay iyo kii wax kufsanayay waxaasoo dhami waa ficil jariimo ah ficilka jariimada ee caynkaasa isagu faafreeb maaha waxa weeye hay-ada amni iyo maxkamado qaabilsanoo qabta qofkii qabto oo dembigiisa ku qaado ciqaabtiisana mariya ayaynu u baahannahay markay noqoto fikirka bini aadamka maskaxda bini aadamka maxaa ku jira laba iyo maal la qaatay ha la hadlo oo marka la hadlo xuma iyo samaba way soo baxayaan qof hadal aan xaq ahayn u hagaagsana afkiisa kasoo baxana waa la heli kii wixii hagaagsanaa kasoo baxeenna waa la heli haddaba waxaan hagaagsan laftiisa ayaa xukumaya talo waxaas ma hagaagsanya mise ma hagaagsanaa qofsul dad joogaa isagu tuunacab yahayba waa waxun buu odhan qofkii baawar gacantiisa ugu jiraa haddii aan hay-ad celisaa isaga laftiisa jirin oo la xisaabtantaa jirin oo celinaysaa de wixii isaga uu isleeyahay aanu jeclayn oo dhan ba wuxuu odhan doona waa xaaran hala qabto runtiiba markaa lafteedii ayaa la faafreebaya runta lafteedii baa la faafreebaya waxaa ka wanaagsan iyada oo ay runtu beenta shaarici kaga adkaato oo qofkan beenta sheegay kii runta hayu yidhahda war ma jirtay caynka weeye sidan maahe waa sidan markay labadu sidaa u baratamaan runtaa dheeraynaysa beentu lukariyay leedahay baa la yidhahdaado lugta marka la qabto ayay dhacdaa marka faafreebkani haddii uu noqdo yaan dowladda waxba laga sheegin
dawladda ayaa waxba laga sheegin. Waxa weeye khasaaru leeyahay, khasaaru leeyahay dawladda haddii wax qalada laga sheego ciddii ka sheegtay qalad. Waxaasida hadduu jariimo keenayo oo masal hadduu qofku ilaahda dadka ku kacayo intuu dad abaabulin adaa lagu kaco dawladda, waa ficil dambiya taasi. Taasi maaha hadal, maaha waxa weeye dawa, waa ficil. Laakiin marka ay tahay war anigu qalad ba halkaa iiga muuqda, waxa weeye waa taasi waa inay bannaan tahay oo aan la faafreynin. Saxaafaddu waa inay xor tahay, qofku reygiisa waa inuu isagoo xor sheegaa, waa inuu gudbiyaa, waa inuu dadka kale u gudbiyaa, waa inuu hay-adaha dawladda u gudbiyaa. Maslaxaduna saasay ku jirtaa. Wixii markaa waa la saxayaa, wixii inaga qaldan baa saas lagu saxayaa. Faafreebkase haddii la yidhaahdo mada wixii la doonaya mayo wixii kaleta waa la goynayaa ama lama qumu qori karo ama la odhan karo. War wax qaldan baan qorayaae halaysaxo oo wixii saxaa layga daba qoro ayaan leeyahay. Haddaan wax qaldan qoro ama aan sheego an idhaahdo ma idaacad ka sii daayo wax qaldan, haddaan sheego hala isaxo oo wixii saxaaha tayda ha laga daba keeno, markaa dhibaato markaa iman mayse. Haddii kaleteen faafreebkan idhaahdo xaddhaafino waxaan sheegayaa dhacaya, xataa waxyaabaha saqajaanka eheldi kharriban baa imanaya. Waayo qof baa diraysaa wax la wuxuiba aanu jirin oo wuxuu kala garanayaa jirin ama iska danaystaa oo hungurigiisa u shaqaysanaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Rashiid Sheekh Cabdillaahi Rashiid Garweyne. Maasha Allah, waqtigii 30 mirir ee hore si waxaad u fariisisay xog cajiib ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo isku xireysa wixii hore dhacay iyo waxa taagan iyo talooyinba intaba waad taraacisay. Runtiina waxaan jecelahay inay dadku waayo badan kala bixi doonaan iyo casharo badan oo nololeed. Adiguna aad noqotay dhibana soo maray waxaad ka hadlaysay. Laba saddex su-aalood baan jecelay inaan ku weydiiyo wixii ka dambeeyana dadkan u furi doona. Maxamed Xirsiina insha allahu tacala hadduu wax ku dariyana waan kusoo dhaweyn doonaa. Laakiin su-aasha kowaad waxa weeyaan waad ka sheekaysaysaa dadka loo caabulinayay iska daa wax la qoro iyo wax la yidhiye in caqliga dadka lagu socday ma garanaysaa in caqliga qofka wuxuu ku fikiraya xitaa in loo sii dhaafo qofka caqligiisa. Marka faafreebka la adeegsanayay ee dadka sidaa loogu dhameen miyuu lahaa xeer qoran oo la raacayo? Maya waxa weeye hadduu xeer jiro de waxa weeye xeer odhanaya muxuu ahaa? Anigu horta ma garanayo faafreebka ay hay-addaasi ku shaqayn jirtay xeeru lahaa garan maya, laakiin kolleyba hay-addu lafteedu waxaan filayaa habay raacaysay waxay lahayd kolleyba ahdaaf bay lahayd u qoran, ujeedooyin bay lahayd. Waxaana garanaysaa ujeedooyinkeeda wixii ay qaban jirtay marka wixii ay qaban jirtay malay maqlaya wixii ay qaban jirtay markaan ku noqdo waxay ii muuqanaysaa inay ujeedooyin lahayd qayaxan oo iyadu ay ku shaqayso oo aanay dhinacnaba uga bixin. Waayo xuduud bay lahayd waxay qabanaysay, jornaal bay soo qaadaysaa, dabaduu ka yimi, waxa uu yahay anigu waxba garan wuxuu ahaa garan maayo, laakiin kolleyda waxbay goysay. Waxaas kacaanku ku lidiyahay, waxa laga yaba inuu akhlaaqda ku lidiyahay oo qiyamta dadka uu kasoo horjeedo wax kasta ha ahaado, laakiin inay ujeeda leeday waad arkaysaa. Maqaalaadka waxaan baad eegaysaa maqaalaadka ay fasaxday ayaad akhriyeysaa ku garanaysaa. Marka xeer qoran may lahayn oo la raaco, laakiin demaan ka shaqayn jiro gudaheedii kama wadayo, laakiin wuxuu ujeedayn inay ujeedaynayso unbaan garanaya oo kuma odhanayo xeernamay. Laakiin tan dambe iyada maskaxda dadka la raadinaya iyadu waxay ahayd yaa kacaandiida, yaa kacaandiida maxaa lagu noqonaya markii dambe? Kacaandinimadu way fiday. Kacaandinimadu marka dambe waxay ahayd qofofkii iyo qof walba intay ka tagtay bay waxay noqday qabaailka qaarkood reer hebel waa kacaandiid, aan iyada laba qarsan jirin. Marka qof kasto reer hebel waa la sigaara loo dagelaya. Waxaan jecelaya inaad iyadana igu xidho dadka markii la caaburiyey waxaa jira taba ay lasoo baxeen nimankii maxay ahaadeen bahdi suugaanta ama nimankii maasuunka curinayay in heese badan oo jacayla oo haddana kacaandiid ay sameeyeen
marka dadkii la caaburiyey 10 nuucii ba la soo bixin si yagalftoodu aanay moogta aanay talaabada u gabin dhaarta haweey yaal haddi wax suura galab ma aha ya walla hadlaya watan hadda idin lahaa muxuu ahaa masalan waxaan xusuustaa tiyaatarka xaflada lagu qabtaa tusaalan ka dhigayay tusaale tiyaatarka xaflada lagu qabtaa markaas waa la yimaadaa siyaad barra ka khudbeeya marka khudbadiisa saadiye jeeral way iska abtahmo dheer oo kaanka iyo muxuu u dhashay iyo guula kaanka iyo kaandiidka iyo tabahooda kaandiidka iyo nooc mixnuxuda iyo caynka iyo kaanka birbu wax kaga qabanaya soo uu dhammaysta inta uu khudbeynayo mar walba saabu markaas qaar dadka iska dhex jira jiro way kacayaan markaas guul wada siyaad bay qaadayaan oo waa la wada kacaya waa la wada qaadaya oo dadka meesha jooga way dhammaatay laga dareeray meeshii hataa lahaa muxuu ahay labadii afkoodiisu ammaan yahay bay halkaa marka laga dhaqaaqo ruuxii lagula hadlay ma maqlaysi kaadi kugu dhacday markaas marka way hadlayaan dadku waxa weeye way waa hadal dadku intii is-aaminsaniba ay isku qarsanayso taasqofkadadkwacyigeliyodareenkiisamuujiytaamusa waan usoo socdaaye ta kale waxa weeye tanaad sheegaysa ee maaragtay dadka masalan suugaanleyda ha masalan siinley baa jirtay deelley baa jirtay deelley markii dambe feebreebkii intay ka tagtay waa tii layidhi hala xo hala joojiyo xataa waa tii lagu hanjabay raggii ma garanaysaa deelleyda qaar ka mid ahaa in la laayo deelley siyaad barre wuu aqbalay inay soo baxdo markii bilowgeedii waxay ku bilaabatay riyaad raawi iyo yamyam iyo adigu dad kooban yidhi warmaynu nimankan muxuu ahaayeen qabiyadan qabyaaladiihi dibadda ka imanaya ma laga jawaabi karaa maxamed aada sheekh aan kiloo idin sheegayo nin wanaagsan ahaa isna dhinciisuu ka gurmido xuli waanu wax laga hortagaa okay waanu isu nimi haddaba xertayadii yarayda koobnayd anig iyo gaariya hadraawi iyo baraxgabuute iyo majmuucad yaro aanu ahay waxaanu waryaanay dhegeysta waxaa doonaysa inaa qabaydaan oo qabiil ka hortagtaan waa hagaag qabiilka maanta laga hadli karaa waa kuma sidanay fikradu u dhiban goroobaysa hadiya jaa nimankaa dabadda kasoo gabiyay nin baa jiray muhiim ahoo jabhadii ssdf oo markaa asaasantay gabayaa ku jiray ahaa dadkuu guubaabinayay oo lahaa siyaad barre ku kaca xajaladu leeyabaa suuqa soo gashay taasaa markaa xogaa fidool dowladdana ka xanaajiso lahaa laga hortaga gabya lagaga hortago ninkii mardaan la xidi karayn aanu dalka joogi ninkii wuxuu gabiyey qaab ah uu dadka iyagoo qabaa'il qolo walba intuu qabiil ahaan magaca reer hebel ahaan ula hadal leeyahay ka kacan meesha reer hebelow nimanbaa intay reer hebelowdoodii lagu yiri ka xanaaqeen baan iyagu nagsi reer hebelnimo ah ninka qoladiisii weerareen kasoo guur annaga waxaanu nidhi war waxaasoo dhan dhinac inaga dhiga qabiilka dhab ahaan jira ee maanta laga hadli karaa makii reer hebel reer hebel baa mise wax kalaa jira waxaanu aragnay in wax kala jiraan qabiilka maanta laga hadli karaa waa ka dowladda ku jira maamulka ku jira ee musumaasqa iyo laaluushka iyo dadka kan xaaraan ku dharagaahaynu arkayna abuuray ee baawarkan siyaadada ee dadka qaarkood ay gaar u leeyihiin arkay ee aanay suldadii dowladda dadku sineen cadaaladina aanay jirin kan weeka ay tahay laga hadlo tiibay markaa gaarin yahadraa u bilaabay tabtiiba deedna intay burqatay bay deelay farabadan farabadan wadadaa qaaday deedna markaasuu taliskii xanaaqay hala joojiyaa la yidhi isagoo weliba ku hanjabay si kale ku joogsan maysa waa in dad lalaaya sidii wadaadadii yuhi muxuu marka kuwa lalaaya kuwa ka wadaadada kale cid kale ku dhiiran gudo ku dhiiran doonta inay la hadaashaa ma jirtay annihaaya waxaan uga socdaa waxa weeye deelay si rasmiaba inta tiyaatarka xafladugu qabtay i waa taasoo maasha allah deelaydi way joogsatay waana joojinay laakiin miyay joogsatay halkaan usocda waa halkani sanad iyo laba sanadood oo dambey socotay
oo ay wadanka gudihiisa iyo dabadiisaba ka imanaysay. oo markan la leeyahay la xabladeynayay hal la joojiyo lahaa ayaa laga yaabaa mid tuulo heblaayo joogaa oo faynuus haystaa inuu warqad iyo qalin ama maskaxdiisaba ku ururinayay deelay uu ka dabageeyo kuwa cajaladiina waxay ahayd waagaas cala fikra koorkan maastarada loodhan jiray cajalada kaasaa isaguna xoog u dhabar jabiyay muxuu haysta muxuu ahaa habkan taliskuu ku shaqaynayay ee ahaa caburinta iyoyaan wuxuu dowladu doonaysa mayayaan wax kale la odhanin way jabisay gidaarkaas waxaa jabisay cajalada cajaladaasaa suuqa qabsatay warfaafintii dowladda iyo reeryowgeediiba wixii laga dhegaysanayaba inta lagaga leexday ayaa heestaa cajalada ku duuban iyo tixda cajalada ku duubanba aad iyo aad iyo aad u noqotay daad taasaana ahayd wax ka xor mahay faafreebkii oo aan dina raab aad iyo aad aad iyo aad ood mahadsan tahay. Halkayn weli ka wada soconnaa waa maaxda aqoonta iyo kulankii labaad ee ku saabsanaa faafreeb se bilaa faafreeb ama faafreeb la-aan. waxaa marti ku ah Rashiid Sheekh Cabdillaahi Rashiid Garweyne oo runtii wax badan uga soo joogay waayihii qadhaadhaa ee dowladdii kacaanku ay isticmaali jirtay faafreebka, xoog badanna nala wadaagay iyo dhibaatooyin badan oo xilligaa dhacay iyo sidii qaldanayd ee lagu talax tagay faafreebka. waxaan imikan u gudbi doonaa insha allahu tacaala dhinaca ka soo qaybgalayaasha. gacmo badan baa taagan, laakiin intaanan gacmaha u tegin waxaan jecelahay inaan maxamed xirsi guulaadan idhaahdo. maxaad ku kabaysaa? soo dhowo. aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdishakuur. sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Rashiid Sheekh Cabdillaahi oo inaga ajiibay kulankan qiimaha badan leh inuu naga qaybgalo, isla markaana inuu uga sheekeeyey qisooyinkii iyo wixii ugu soo joogay wax ka mid a qisooyinkana waxaa looga sheekeeyaa si loogu cibaaro qaato taqsusil qasas. aanay qisooyinka ka sheekee baa ilahay qur-aanka ku yidhi, si aad dadku ay ugu wax qaataan oo aanay wadadii oo kale u qaadin. dabcan wadadii xumayd de wanaagsanaydna iyadii u qaadaan. marka jazaaka allahu khayr baan leeyahay. waxaan doonayaa in dadka runtii la siiyo qayb libaxle oo lasoo fasaxo su-aalahooda iyo faallooyinkooda insha allah. waa hagaag aad iyo aad baad mahadsan tahay maxamed xirsi, inkastoon jeclaa inaad xoogaad uguna ku kabto. waxaan ku horeysiinayaa gacanta ugu horeysa taagay gacanta gaaray midhaan ilaabay oo wallaahi waxyaabaha talaxtaga ah oo aan tii aan iigu darayda aan idiin sheego oo nakagaare subaxba waxaa noogu yimi meeshaan ka shaqayn jiray axmed salebaan dabde nolol baan ku ogaaye. sheekuu nooga sheekeeyey, wuxuu ka sheekeeyey isagaa markaa wuxuu lahaa inuu lecture naga siiyo howlaha hay-addii markaa ka madaxda ahaa nabad sugidda, deedna qaladaad dhaca buu nooga sheekeynayay wuxuu si fiican runtii. markaa mid ka mid ahayd oo cajiib ahayd waxay ahayd islaam baa wuxuu yiri ka timi xaggaa iyo waqooyigay ka timi, dabadeedna kale ehel iyo qaraabay u timi, deedna markay noqonaysay bay doontay gaari aqooni ah inay muqdisho ka raacdo oo deegeeya meeshay ku socotay. deedna eelgaabtay timo baabuurta waqooyiga qabanaysa ay ka bixi jirtay. wuxuu islaanta waxay tiri dadkii bay weydiisa waxay tiri dadkii meesha jooga, hooyo gaarigii inamada guu yoobe, gaarigii inamada guu yoobe, talow mee gaarigaasaan raaci lahaay dhageystihii qaadaa lahaa dhab buu siiyey islaantii. islaantii markaas buliiskiina ugu yimi, islaantii baa markaa lasoo yongeeyey. islaantii way yaabtay, wuxuu yidhi islaantii isagaa noo sheekeen hadalkaas hadaladiisa. islaantii waxay tidhi intay yaabtay bay magaca guu yooba waxay u qaadatay bala inuu meeshan magac xun aan lagu dhawaaqi karno afka laga dhowran yahay. markaasay tidhi hooyo eriga guu yooba halkan macaayibaa ee maxaa tiri bay me yidhaahdeen buu ee maxaa tiri ku yidhaahdeen. markaasay tiri dee eriga guu yooba markay tiri mid a yidhi. markaasay tiri ohooyo eriga guu yooba halkan macaayibaa. axmed salaabaan dafle wuxuu nagu yidhi markuu halkaa mariyaba wuxuu yidhi ilaah baan idinku dhaariyay islaantaasi maxay dambiye leeday. hadalkaasaa madaxayga dheg ku jiri. waxaan idhi bal waa golihii sarey kacaanka, hadday cuduur xataa maxamed siyaad barrecid wuxuu sheegayso kii ugu dhowaaya u sheegi lahaana waa isaga.
واركي هذا سيدا حد الكاؤوين وحاوي إنانو حد إنو وحن ليلة هذو محنو هاي إيهي قرين قبيالة يديو إيري قرف كمارك اللقاء كرنو وقدن بيقان نقونا يا إنان إنو قلدين هاي واكنو إسلام تاسوح لي محيدا بالله هاي هاي أدي وحن سميني سنة إساقا كمدعا حتى نواكنو إساقي بابا يابا وحن سوانا يسولك ديكتاتر شبك هيرك وقارس زي سيان بري هي كنت سميسا هذه أضل محسن طبق ساد يدعى تشيبة فحاج على هاي يوسف باق عنده قهري ستة هاي يوسف سودوو تطبضن باك هالق يبقى لي وقتك أنا إن شاء الله تعالى أما فالو أما السؤال سودوو إن شاء الله إن شاء الله مهد سند عبد الشكور وحن آد وقم مهد نقيا رشيد شيخ عبد الله وحن كلي أن دون يلبا إري مدنا إنا سؤال كان دقو بدينا هنا يتعي بلينا أن أنا قلنا إيرو رشيد رشيد مستويه وتاجنا ملاه ده أنا قال أنت إن السيد أحمد بحاجة ودروي مستويه وتاجنا ويسو نوعه ورمي السوغان يتطلع الحيرة يعني أنا وحنا أنا قلنا مستوي تاجنا ورقذ اللي يدي بيو اللي يجري بوست دقي يا عجلة وده السعودي اللي يجري مال كتالي حاجة هي بضع كتيرة اللي يقول ماشى على جسور دقيستي حاجة جي أو هلا صوشة بضيعه ورتاي تاس وضد استجعل ورقده هو بحال كله جسور دقيسنيا انت رشيد بان وضر يا وح كلا عندونا يوم أريج سنسور أم جنسورة وحوي وح دكوري وايو رجال بيت كوري ويا قانين حلقي ملاها الحمر لو دغالم ايي امد غوبلده كونفريد لو دغالم ايي حريته يا waxa lagu yiri aamus ninkii loodan jiray ninkii lood ninkii gabayaaga haya Cali Hussein marka Cali Hussein de waxa la yiri kama gabi kartid arin ka soo horjeeda nimanka talyaaniga waxna ma sheegi kartid marka gabaygiisi wuxuu u bedelay waraabe iyo geelisi oo uu leeyahay war waraabaha soo kulaytaana waad ila haysataan taasan duuniyiin aan ku daro waxa kaliya uu nan tan su'aashan ka dhigayo oran laha bal intii ka horeysay kacaanka haday tahay aflaam dibadeey nooga imanaysa oo laga yaabo inay la socdaan waxan dhaqankeena iyo diinteena waafaqsaneen miyaanay halka yar jirin wax la yiraado war inaga hubiya wixii dibadda ka yimaado iyada laftigeedu dawa nooc min asansuur laakiin qiyamkii iyo dhaqankii iyo diintii lagu ilaalinayo marka aad baad u mahadsantahay intaas aan ku toosay waxa haya su'aalaha way israacinaynaa su'aashan way soo noqon doonaa gacan kale waxa taagayay sayid ahmed marka uu ka noqday sayid ee ma waxa kulli waan meel baan joogaa aanan si fiican u hadli karayn marka aan salaamayo halka la jarayo een joornaalada la googoynayo runtii indhahayga ku arkay oo bookshopka Samantha's bookshopka xabar ku yaalay waxa la jari jiray macaan intii ka dambeysay aan sheekada caadiga laga yaabo war iska normal ahoo ka dambeeyay halkan la diiday ayaa dad lagu jirtay oo dabada daaqadba ka bixi jiray Newsweek Timesta ku asan garanaya waan arko toos baan u garanaya iyadoo la iyagoo jaran su'aashaydu waxa weeyaan wixii ka horeeyay 90-yadankii joornaalada soo bixi jiray way jiraan dad sida aan maqlay lagu la qoonsaday qoraallo ay qoreen sida ninkii caanka ahaa ee Ilaahay u naxariistay urdo maxamed urdo oo aan sidan maqlayna markii dambana ilaahay uu naxriistay wuxuu ku geeriyooday baa laygu yiri isagoo xidhan ba markii xilligii dawladdu dambe ee dawladda ka caanka ahayd laakiin markaa hore joornaalada la soo saari jiray iyaga wax dhibi miyey ka jireen oo faafreeb miyeen oranayd dawladdu ay diidantay ay dadka ku xiriir jirtay miyey jireen waxa hagaag aad iyo aad dad mahadsantay sayid su'aashaana waa su'aal kale oo raacinayna markaa roob la gacanta taageer roob la muuse roob la soo dhawow roble mikrofoonka furo waxaan ma la yaa waxa ka mikrofoonka ka xiran
عبد الشكور وادي سلام يا ولال على الرشيد اد بانو سلام يا رشيد حاج عبد الله وفرح سنه هين يا قونتي سي خبرتي سنه لو داغو وحن لا ون ربا قيدي هوريسه وفافريبك ورشيد سي هايدن sida ugu fiican ee wax loo faafreeyo waa in personal integrity ama morality ga qof kala dhiso taasay la tahay haday raacdo in ta bulshadana la dhiso oo bulshadu ay yeelato morality fiican iyada soo kala reebi doonta marka waxaan doonayaa in Rashid balan ka faa'iideysto weydiyo imika intan dambana waa kan samaysmay technology-gu qof kasta Facebook isoo gali karo xitaa hadii faafreeyo la isla waxa la faafreeyi karin marka ilbixinta iyo tayeynta bulshada ما تهي يد تبعها فافريب كعصر جا ما الصحراء ده ده كلو فافريب بس يوم حاجة بديت أشوف قبل ليجين حاجة وانا قال ليجيو مركها الكاب الخبرة دي سنة ولا ذكر فايدة سنة يحرير كايلة ده هاي هرمارين تبلش ده أما البحين تو ده أما أقومين تو ده مركها سيلو استابلش كره يد سوشيال بوليسين بس كسارة يسوق نقطة فافريب بلشيد عادي هذه أت بضم حسن روبن وحويا وويدين هذه ذو قيمة بضن سيد حدا ويدي موت أيام كعلينا يا إن شاء الله تعالى رشيد عبد الرزاق أنا كنت در هلا طاي عبد الشكورو عبد الرزاق أنا كنت در وأنت أص أختي وين عيا وهذاك عبد الرزاق ملاك عن تقول النقطة سلو عبد الرزاق عبد الشكورو محمد وما ندوني أنا قلنا هذي لكن لبوا ولا لين كم بدو عنه سكران وسوا عسومي إنه قنطة لقريب مداخله أم بين أربع كرة وباشا عبد الله يقولون به إيو خطر جامع مركا يجا نديني يعني وهبين كورن حضي عوا ما حضي رقاص إن شاء الله ليس كوتر عبد الشكور وانك بحي بس هي وهذا قاعد ضد ما حصلت هاي وتلفي عن إن قعنتون هاي تاجان سان وارفو مركا إن ويدين تو كبر حد كوني سجال بقول يو سجال لحدن كي أما وحي كعنك كهرية شريتي دي صوب حد شري دورد مية دفسن شرتي مية دت كل حيل شري مركا وحي حقات كهاي سو سو هذا aan runtii waqtiga dalka waan ka maqnaa wadanka waxaan ka tagay anigoo Kuuraya baan ka tagay 36kii ayraan tagay halkaas aan Iskandariye ila jaamacadda ka dhameysanayo 70kii baan ku soo noqday isagoo si aad baray marka kaankiisa uu subiyay marka horta fiid waqtiga waan maqnaa laakiin warkiisa waan hayaa waagaana de kale dalka ka baan wada goonay inay warkiisa waan hayne marka aan ardayda ahayn markaan imina dadkii xogalka hayay meesha joogay baan wareysto wax u baa waan ka dhirki kulliba saaris leeyahay warkiisa waxa jirtay waqtiga kulliba ee xurriyad baa jirtay saxaafad xor ah baa jirtay warfaafin xor ah baa jirtay kulliba xagga warfaafinta qoran xor bay ahayd oo way jirtay marka cid loo xiri jiray waxa yiraahdaan ama qoran ma jirin eeg waa laga yaabaa marka qaar koodeen inaad laakiin xataa haday dhacdo naadir wax naadir ah oo dhif ah difaabay ma ahayn norm ka caadiga waxa caadiga hees ilooba iloo maalin walba dhaca ma ahayn waxay ahayd mar mar iyo dhif qof ma garanaysaa uu si ay u dhacdaba laakiin saxan horaba jirtay oo aan idina sans aan fiqaabad iyo censorship waxa soo dhama aan Yusuf asaguna wuxuu ku weydiyay su'aashisa ka tagay weydiintisa waxay ahaydeen kacaanka ka hor filmaanta ama waxyaabahan iyo wax la marin jiray faafreeba ma wax laga jarama iyada la soo kale wixii 6-6 ka horays wax dabada ka yimaada macnaheedu yahay wallahi taa kama marhayo waa kama raad dhulka laakiin kaliya eeg waxaan filayaa bal wixii kaliya haasi joogeyne waxa muhiimki waxa weeye dad weynaha ballaaran saameyntiisa ayaa muhiim ah waxaan dadweynaha ballaaran uu diido ayaa had iyo jeer ah qof isagoo cidiba intaanay dowladdu iman uu isagoo isfaafreeba filimada masalan sidaan filayo dareenka dadweynaha filimada dhulka lagu daawado oo weligood aan xusuusto inay aftalyaani ku hadli jireen xataa kuwa Maraykanku sameeya wala soo dublaj karayn jiray oo talyaani ku hadlay iman jireen filimada waxaa ku jira dadku intii fahamtay aftalyaaniga waa kulayba mar walba waa in koobanay sawirada filimada ka soo baxaya dooqa dadka ayaa diidi jiray akhlaaqda dadka ayaa diidi jiray dadkani iimaankooda iyo diintooda ayaa nooleyd taasi waxay keenaysaa inay dadku waxyaabo diidaan waxay dadku diidaan marka ilooba iloo waa la faafreebiyey
waxaan keenay sabab barashada dadka cadaadinta dadka ka imanaysa marka afraadka caafimaadka qabana waa ka aad iyo aad u mahadsan tahay een roble een weydiintiisa doorkii horena waa ka hadashay kulankii hore oo waxaad hoosta ka xariiqday in bulshada la dhiso oo bulshada marka la dhiso ee qofka magana saama qoontiisa kor la dhiso qofku inuu isagu isfaafreebi karo ama wixii xun u diidi karo ee dhibaato keeni kara inuu ka joogsan karo wixii dhismahaana uu ka qayb qaadanayo marka een haddana hadii aad 2-3 ku ladho in bulshada la horumariyo ama xagga ilbaxnimada yani qof dadkii kor loo qaado la kubciyo yadana in yar dad ku ladho sidee uga qayb qaadataa dadku wax la wada leeyna ilaaliyaan qofku inuu is ilaaliyo inaan magana si dhib badan geysan marka taana in yar insha Allah ta'ala yaa noogu biiri barkeedo horeba barkeedo horeba waxaynu bulsho ku nahay aynu isweydiino ilayn sida adhiga ama xayawaanka isma ag joogno uune eg goradmadow adhi oo muuqa uli seegata oo markaa isag joogta ma nihin waxaynu nahay mujtamac mujtamac micnihiisu waxa weeye maaha tirada dadahaane tirada xagga dirada maaha waa xagga xiriirka iyo cilaaqaadka iyo isa saameynta inaga dhexaysa waa waxa isku keen xidha oo waxa aynu wada aaminsannahay oo waxa aynu isku wada xaq dhowro oo waxa aynu isku wada waajibno taasna waxa la yidhaahdaa waa waxyaaba la yidhaahdo dowraac waxaasi waa dow iyo waa dowdarro sooma maqa oo waxa la yidhahdaa qaayasoorad iyo qiyamta waxaynu si u wada qiimayno ama aynu si u wada liibno marka ay taasi naga dhexaysay qalbi quluubteenna ku nooshahay ee aynu isku wada xaq dhowrayno ee ku wada soconayno ee qof waliba ilaalinayo marka waxa weeye uma baahna taasi cid meel kale uga timaada e qiyamtaasa ayaa keenaysa inuu suluu geeniyo faldhaqan keeniyo iyo macaamilkeennuba inuu yeesho jidraac inuu yeesho dabadeedna faafreeb kaleba uma baahdo laakiin haddana iyada lafteeda waxaa jira kolleybaile mustaqba inuh waxaa jira mar walba waxaa jira dad xuduudda ka baxa mujtamacu markuu caafimaad qabo dadka xadka ka leexda ee si xun u dhaqma waa tiro kooban haddiise aad aragto mujtamac iyo dadka badankiisi jidkii xumaa qaadayaan oo aan lays ixtiraamayn oo wixii dadka ka dhexeeya la ixtiraamayn oo qof walba hungurigiisoo qura u socdo oo deedna uu wax walba jiirayo carabkiisa wuxuu ka dhowray gacantiisana laga nabadgelayn hantidii aanay nabadgelayn amka waxay mustabci crisis buu ku jiraa markan suldad xoog laho dhadhirbaxda ma ahe waxay u baahanay inu mujtamac reform waxaa la yhahda magaranaysa islaax ijtimaaci in la sameeyo reform in la sameeyo dib loo dhiso tarbiyadii lagu noqdo cilaaqaadkii dadka lagu noqdo cadaalad la keeno waliba wax walba wax markaasoo kale ka muhiimsan waa hogaan isagu qiyamta wanaagsan u taagan hogaan wanaagsan hogaanku hadduu isaga laftiisu ya geela hadduu isagu durduriyo laakiin haddii hogaanka wanaagsan waxa weeye waa ka isagu ay dhaqankiis iyo maskaxdiis iyo faldhaqankiis iyo macaamilkiisaba ka muuqato cadaaladu ka muuqato dhowrsoonaantu ka muuqato xalaal quudannimadu ka muuqato alla kacabsigu ka muuqdo ya allahbarkdud baa kaa loogu hogaansamaya waqtigii baa inahaya aad iyo aad baad u mahadsan tahay qorsheheenu wuxuu ahaa 1 saac markaa saacaddii wax yar bay dhaaftay marka maxamed xirsi baan ku celinayaayo oo kabiir inoo ah saacaddana hayay marka inaynu dee halkaa aad baad u mahadsan tahay cabdishukuurow runtii waa aadamkaa rashiidna horta looga noqonayno xataa madaxda haddiiba aanay xoog wadanka aanay ku qabsan ahayn waxaa loo baahan yahay dad shicibo hoo dhisan oo madax wanaagsan doorto marka haddii aanu dadku dhisnayn madax wanaagsanna ma dooranayaan wax kale dee waxyaala kale qiimeynayaan wanaagii wax kuma qiimeynayaan marka waa odabkaasi waa hadal biyakama dhibcaana dadka in la dhiso waxyaalaha imaaxda aqoonta u asaasantii baanay ka mid tahay runtii bulshada qofqof iyo qoys qoys iyo koox koox iyo loo dhiso iyo bulshada dhammaantiina waan soo dhaweynaa bulshoweynta
een waqti runtii dhowr daqiiqo ay dhaafteen ku tala galay laakiin su'aalkeen Cabdirasaaq ayaa wuxuu laba nin oo saaq anuma la waxaan maleynayaa inay irag waaweyn oo badawa waan gacan taay kareen marka qadar jaamac gacan taay kareen weyde todo ahmad badan waa loo noqon maayo laakiin ma jeeda hadda diwarkay uu noqdo kabootalo markaas ka gudde harajeenay la idul qaatay insha Allah saddex qodob oo kooban baan jecelahay inaan kaga daba tago doodan aan qodobka koobad waxa way aadna u soo koobaya maadaama waqtigu kooban yahay aan marka laga hadlaayo faafreeb faafreebku waxa inta badan uu ku saabsan yahay sida Cabdi Rashiid ba ka muuqday hadalkiisa waa waxa way waahanti maskaxeedka iyo hal abuurnimada boqoraal han noqoto ama qowl han noqoto sida aan la soconno marka laga hadlaayo al-intaaj al-fikri ama hal abuurnimada marka laga hadlayana waxay toos ula xiriirtaa waxaan loo yaqaan xurriyadda dhexda aanu adeegsanno ama aanu aragno luqadaha kale ee afkeena ka baxsan inta badan waxa la isku sidkaa hal abuurnimada iyo xurriyadda walaa ingiriiska ku hadla waxa jiraan freedom of speech arabtana waxa jiraan xurriyad ta'biir isbiishka iyo marka tacbiirka waxaan baa looga jeedaa wax hal abuurnimadii weey labadaba si aad u jeedaan waxa lagu xiray oo xiriir ay la leeyihiin waa xurriyadda xurriyaduna ama salaad doodeeda iska leh laakiin waxaan filayaa xeerarka bini'aadamkuna ma ogola qofku inuu noqdo xarka goosad iyo awr dabar la'aan dhacay wax aliya waa inay jiraan aqliga bini'aadamkuna saas buu nafaraya diinta islaamkuna sidoo kale xurriyadda iyadoo ay asal u tahay adana way xadeysaa oo quraanka intaas oo meelood waxa kaga jira xuduud oo la ilaalinayo sida marka hadii la yiraahdo waxa lagu qasbanaanayo marka saba faafreebinu jiro censorship-ka in wax laga la xadeeyo oo aanu qofku waxa weeyaan xuduuda ka talaabin hadii sidaa loo saleeyo waxa saluu ka imanaya oo aniga ay fariin iga taagan tahay cunwaanka dooda oo ah faafreeb mise bila faafreeb asalka waxa weeyo dood waxa ku qurux badnay faafreebka in la sugo laakiin laga doodo faafreebka aan doonayna waa kee ka aynu diidaynaana waa kee laakiin faafreebku waxaad moodaa in sharciyada bini'aadamka iyo da waxyiguba ay isu kaalmaysanayaan bini'aadamka in la xadeeyo oo aanu xoolaha bahwadaag la noqon waa qodobka koobaad qodobka labaad aan jecelay waxa weeye marka laga hadlayo faafreebka si runtii waxaanu ka hadlaynaa ay tusi taabsiin noqoto waa in lala beegsado oo laga raadsado lala raadsado waaqica siyaasadeed ee lagu nool yahay dunida maanta aanu ku noolahay qaylada ka soo yeedhaysa faafreebku isku mid maaha waxa weeye wadamada qaarkood waxa laga yaaba waxoogay xorriyadii inay ka jirto oo qofka loo ogolaaday inuu wax qoro hadlo meelaha qaarkoodna waxa laga yaabaa de nidaam siyaasadeed oo kalitalis ah oo waxa weeye caburin iyo cagajugleyn ku taagani in waxa weeye ay jiraan marka runtii waxa fiican had iyo jeer faafreebka keligii inaan gaar loola bixine in lagu hoos daraaseeyo oo lala doonto xaaladda siyaasadeed ee lagu sugan yahay hadalladii ugu dambeysay hadda Adeer Cabdirashiidna waa ka muuqatay waxa la yiraahday Rashiid Saad Cabdullaahina waa ka muuqatay Sheekh Maxamedna wuu tilmaamay fiqiga Islaamka waxa ku jira waxa la yiraahdaa al-khilaafa ar-raashida waa nidaamka toolmoon toosan tayada leh ee dadkiisa waxa weeye u tura baa al-khilaafa ar-raashida la yiraahdaa laakiin fuqahaada Islaamku qaar badan oo kamid ihi waxay yiraahdaan intaan khilaafa ar-raashida la helin waa in la helo mujtamac raashid waa in bulsho toosan la helo sababtuna waxay tahay bulshada iyo dowladdu markay isla jaan qaadayaan ama bulshada iyo nidaamka siyaasadeed bulshadu iyada wax badan oo dowladdu ay faafreebi lahayd waxa iskaga gudbaayo culayska ka xigsanaya bulshadii uu talinayay
هدي لكن إسلام كان قاعد كري ويان والدولة مرك عدالة ضرر نظام كسياسي ذي مش كتيرة هي إيه هي وحوي صد بورسي هي عبورسي سو كوسة ليسين يهاي ورمفر بضانو أي برشدو كجيب جد بنان لهاي بعطوسو سو آدية نظام كنا مرك وحوي وحضو وحنف موديا إن مرك يسوون ضد كأفكا وقبطه وعر هذا الأويرة هذا هل كمرك وح كردشة وح عرفت ما أنت أوي قانون الرقابة الزائفة الرقابة الزائفة إن له لو فافراب وحوي طبعاً وأنا كرنتي مشكلة ذلك تاجنت هاي تاس مركا وحوي وحي رنتي عن قدر كم يخص وحوي فافراب كهذا يشير معنا وخص ماينا يا مركا لوجود دراسية واقع سياسي وكن ولي وقدر كصدق هذا قدر كحلا قدر كلامات بان له قدر كصدق هذا رنتي عن شعلة هاي يسكنه دو ديرون كم بنقطة وحوي فافراب كأصلهان مروح الله سمايا عد اللفاف ريب يو جف أي قشة ولا طبعاً لا رام إلا صحه هذا الله دوتي هوري وات نجم مغناي قدام بدك هذا شيء أو دوا لقاه اللي بدهم كوده وكحمة ها ها مركا وحوي يا ويك علين مركا حتى قدام هذا الشيء قصو دوت لبعض بسوس عطوس الدحات ويدو نات هاي فافريب نوعية بلو بهي سيف يعني مركا خضر وركوب هن هاي كحمة وكحم ما تي هورنا هدان دي لچو انت دنبنا ايدان markii hore ka warbixinin وكحم انا ku dhex dhaco marka aad barugo xuma ah insha Allah dib male tadamo ka u dhigan doona doodida marka qodobka ugu dambeeyay gunaanad ku kusoo dhawo gunaanad ka wixii raacaysa qodobka ugu dambeeyay waxa weeyaa waa kaxum ay runtii inaan dabqiyo oo arin si fiican u socoteen aan ku dhex dhaco laakiin qodobka ugu dambeeyay waxa weeyaa waxa fiican in lagu baraarugsanaado marka faafreeb laga hadlayo ma cid wax qaladaad baa la saxaya مساعد بقى يدو عيبته دي عوريه ده أسطورنا إيسا وقدر كوجمه مثلاً ويسابته فافريب كرينا قاعد لقى يا بده تاريخان نقول عصبية هاي لكن دي بعد دلوا هذا تاريخي هراي قارها ودمان يوروب تأكله كوبرنيكس هي جليلية يا رجع مركلة المام هي ضادي كده حد عايز هو يكنيس هذا هي نمانكي يعني نمانكاس وح قلدين وح كبرنا وقرده هي بادر يدو عيبته أسطورنا يين سمرك قار كود إن لقونا عتقدنين قف خال أبور كا in la dhawaa la faafreebaya iyada u jeedada ay tahay ceeb kale oo la dadaayo la dambabsaayo iyada la fiican isku qaldan wax meesha ku jira weey mar labaad baan ka cudur daaranaya waxa keenaya dabcan waxa weey doodi horaanan joogin marka aad baan uga cudur daaranaya mabaad may qadaro wax weey waxa sheegaysa waa arma biya kama waa arma biya kama dibcaana laakiin waxaad ku soo dhaxday doodi horad ka maqaniga ta soo socota marka waxa aad iyo aad qodobay aad muhiimad hoosta ka calaamadisay sababta ciwaankan u dooranay faafreeb misib la faafreebna wax weeyaan in wax kala maaha dadka qaar baa wuxuu fahansiinaa faafreeb loo baahanay faafreeb kuna dhiculo nolosha kamid uu gelaya oo waa wax qof hada qofka hadu birmageeyada yeesha faafreeba marka in dadkeenu u sii cadayno inay fahmaan oo waaqacooda iyo fahamkooda kor loo qaado ayuun buu bartilmaameedkan u aha marka qadal dooda dambe ayad qayb ka noqonaysa muhiim ah oo insha Allah taala noqon doota faafreeb nooceeya ayaan u baahanahay iyadoo aan meesha ka maqaneen in xogga saaran in bulshada la dhiso oo bulshadu iyada lafteedu qofku ka joogsado wixii aanu qalmayn ama magalada bulshada dhibaato ku ah maxamed xirsi gunaanadka soo dhawow qadar oo aad iyo aad maatsatiin runtii in hadal yaab leh xikmada ayaan halka qadar ka faa'iiday hadalada wada xikmad bay ahayn laakiin arinta raad gadashada ku dheedan oo mid arinta kale ee ah faafreebey faafreeblaana in la sumiisamo facan dambe kacay ayo amisan ku arka in xurriyadu in maartan la caburin dadka ay wax walba la fasaxo iyo dadka iyagu u haliilaya qodhoodu in wax la faafreebo meesha dhexdooda in wax laga soo saaro sida ay caanuhu dhig iyo uga soo dhaxbaxaan waxaanu doonaynaa in halka dhexdooda uga soo baxaan baan runtii rabnay maanta hadal karshid wuxuu daarnaa faafreebka hadii aan hoggaanka loo sii daayo wixii dhacay hadda bal eega iyo halku ina dhigay iyo wixii ina baday taas waa mid mannoocaas inu doonina taas marka dhinacaas inu ka fiirino ayaynu jadideenu ahayd laakiinse waxaynu dib ugu noqon doonaa su-aalahana faafreeb muxuu faafreebkeenu baahanay waa nooce tusaale ahaan kale xagga waxbarashada ayaynu eegi doonaa bal hadda xagga waxbarashada faafreeb nooceebaynu uga baahannahay وحيال مركا مرت إن شاء الله تعالى وسؤال نوي قريه سؤال قام نوي ويتاريه لكن سوختي وحين راح من شن يتون دقيقة حنا في عن سوولي على الدالين والله يسني برنامج هذا برنامج
سعد رادد وكفما هاي برنامجك أقسم شوتين إن هذا نقطة ضمن وان بقولنا إن شاء الله نصور غير عشان تي لا يرادين تين النيو سيو إيه ما سيد برنامجك أنا والله فوها وتسيق يبين كرتان وتسيق يبين كرتان رشيد الشيخ عبد الله هنا أدي أدبان وما نغير جزاك الله خير يا الله هاي لا عاوز يسوي برنامج تلقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.